بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو ونعيسان داود دا يا ما هي قدرين تنقى مدن ميل والبوء التوقتان كسو دوا هذا برنامج دا او اينو دا هكا قروك الدونو تركيقا او فائدوين لياب لكه لي داقال كعلوس اي كسعون ودن كيوكرين يكرين روش او حقيقيين اي اي انك بطن بقول كميدا دا مدى قارك اي يكرين عاسمد دا كيفو اي كسي ingiriiska oo shiinaha ka dalbaday ina iska dayaan dhexdhexaadnimada kunasoo biiraan dhankooda iyo mareykanka oo isku day inuu turkiga kuriixo dhanka dagaalka mar kale daawadyaa soo dhawaada aad fala nagu cusubtaa janl a sidoo ala sianoo agiddacok cod inaad muuqaalk inoosii sheergareso sidoo kalena nasoo falogara mahadanidwarbiiibadaokaabfdooi turkigakheladagaalka culs e ka soconaya wadanka ran ay noo soo socdee hase -ha ahaatee aynu ku bilowna wararkii ugu waaweynaa ee maanta oo taarikhdu ay tahay labaatanka bisha maarso ee ka jira waddanka ukrein iyo warbaahinada caalamka waxa ay ka qorayaan xaaladaha hadda taagan sawiro laga like soo qaaday dayax gacmeedka waxa ay muujinayaan in ruushka dhufeysyo waaweyn ay ka qoteen agagaarka caasimadda ukrein ee kiiv iyagoo oo halkaasi difaacyadaasi ugu talagalay in ay duulano kaga qaadaan dhanka ee ciidamada yukrein ee difaacaya magaalada caasimadda ah sidoo kalena dhufeysyadan waxay u adeegsanayaan inay gaadiidkooda dagaalka ku qariyaan halka ilowareedo kalena ay daaha ka qaadayaan in maraykanka uu isku dayayo inuu turkiga geliyo colaada ka socota wadanka ukrain isagooo dhowr wada maraya ciidamada ukrainna waxay sheegayaan in ciidanka ruushka ee gacanta ku haya dekeda maribol ee koonfurta wadanka ukrain ay ka hortagayaan si kumeelgaar ah in ay u gaaraan badda asof laakiinse waxaya xaqiijiyeen in ciidamada ruushku ay ilaa iyo hadda ku guuldaraysteen inay go-doomiyaan caasimadda kiif waxayna xaqiijiyeen ciidamada yukrain in dagaaladii dhacay da lagu dilay jenaraal sare oo ruusha waa sidaay hadalka u dhigeen dhanka siyaasadana ra-iisul wasaaraha britain boris johnson ayaa ku booriyey shiinaha in ay ka tanaasulaan dhexdhexaadnimadooda ayna ku biiraan beesha caalamka si ay u cambaareeyaan dagaalka ruushka ee ukrein johnson waxa uu sheegay inuu rumeysan yahay in qaar kamid a maamulka madaxweynaha shiinaha shi jimping ay aragti labaad ka qabaan mowqifka dhexdhexaadnimada ah ee shiinuhu ka qaatay tallaabooyinka ruushka ee ka dhanka ah dariskooda reer galbeedka dhanka bani-aadamnimadana qaramada midoobe waxay sheegaysaa in lix dhibic shan milyan oo qof ay barakaceen kana barakaceen dagaalada kuna barakaceen gudaha wadanka yukrain marka lagu daro saddex dhibiclaba milyan oo dalkaasoo dhan isaga carartay sidoo kalena wasaarada difaaca ee ruushka waxaa qoraal ay soo saartay ay ku tiri inka badan boqol askari oo katirsan ciidamada gaarka ee ukrain ayaan ku dilnay duqeyn culus oo sax ah oo ka dhacday xarun tababar oo ku taalla halka lagu magacaabo seytomir ra-isal wasaar ku-xigeenka ukrain waxauu leeyahay waxaa soconaya heshiis lagu furayo toddobo waddo oo mid ka mid a wadooyinkaasi ay ku taalla magaalada maribol si looga daadguraya dadka rayidka ah ee halkaasi muddada ku jiray gargaarna loo gaarsiiyo wasaaradda difaaca ruushkana waxay kaloo leedahay ciidamadeenu waxay mar kale isticmaaleen gantaalada kinshaal hybersonic duqeymo ay ku garaaceen xarun military oo ukrain leedahay markan ruushku waxa uu u muuqdaa in ay isu diyaarinayaan gabagabada howlgalka kadib markii e gantaaladan guuxooda aadka uga dheereeya ay bilaabeen inay isticmaalaan ee loo yaqaanaha bersonic kuwaas oo aan qaban karin raadarada isla markaana burburin kara esaldhigyada dhulka hoostooda ku yaala sidoo kale wasaaraddu waxa ay leedahay ciidamadeeni waxa ay duqeeyeen dhismo warshadaha militariga ukraine oo ay ku rakiban yihiin gantaalada culeber ee garbaxa leh ee laga soo tuuro badda madow dagaaladu waxaay yihiin kuwa aad u xoogeystay isla markaana ruushka qadidii dagaalka hore <muchos> ayuu aad u badalaya waxaanu doonaa in jihooyinaledagaalka uu kasii socdo isagaoo markana lasoo baxaya awoodihiisii waaweyna mar hadii ukreen ay ku tusaale qaadan weysay weerarkii kooaad ee lagu soo qaaday weerrda culsawwaranu eegabalfdoogintkkhelaxarada wadana krn kgar إلا باتن كي بيشي فبرايو حالة بادان أيا كو سوكر ريد دوني دا وحانا كمي إز بدل كو داعي حرير كا أود حيا توركي غا إي جوكرين حكومة دا أنكرا إيا واشنطن أيا سانده أودن بيه أود حيا سحر غف كو سابسان لنعيا أو أي كمي تاي حكمين تا أود دا هوب go-aanka uu turkiga uga soo horjeestay iskudayga uu ruushka ku doonayo qabsashada yukrain iyo sidoo kale dadaalku ugu jiro in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo hab diblomaasiyadeed ayaa sabab u noqotay in uu aqalka cad u mahadceliyey ankara khubarada dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegay in aysan wax lala yaabo noqonin haddii ay madaxweyne erdoqan iyo dhiggiisa maraykanka madaxweyne jai beden kulan yeeshaan inta uu socdo shirka naato ee loo balansan yahay isbuuca soo socda mowduucyada ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mida sidii loo kordhin lahaa wadaxaajood labada dal u dhexeeya iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan diyaaradaha uu turkiga doonaya ee noocood yahay psgstiin iyo xiisadda ku gadaaman gantaalada difaaca spfo hundred tan iyo markii uu bilowday dagaalka ukrain turkiga ayaa u muuqday in uu dhowr arrimood ka faa-iiday arintaasi kow arinta koowaad waa xiriirka turkiga iyo mareykanka oo soo hagaagaya markii uu ruushka gudaha u galay ukrain waxa uu weerarkiisa ujeedadiisu ahaa in aan la balaarin isbahaysiga naato oo uu butin ka baqayay inay xuduudihiisa kusii fidaan talaabadaasi ayaa horseetay in isbahaysiga reer galbeedka uu dhankiisa adkaysto difaaca waxaana muhiim noqotay in sare loo qaado xiriirka markanka uu la wadaago wadamada xubnaha muhiimka ka ahnaato oouu kamid yahay turkiga turkiga ayaa isagana dhankiisa muujiyay sida uu u diidan yahay dagaalka ruushka ee kadhanka ah yukrein inkastoo uu xiriir xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah la leeyahay xukuumada moskow dhanka kalena cdamada ukran ayaasheegayina militriga ruushkaisagac diyaaradaha aana duuryaha saarnayn ee ay ka heleen turkiga laakiin diyaadahaasi waaay iibsadeen ee ma aha wax uu turkiga dagaalka uga qayb qaadanayo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne erdoqan ma aysan beeninin taageerada ay siisay yukrain inkastoo ay sheegtay in diyaaradahaasi laga iibsaday shirkad laga leeyahay turkiga arrimaha kale ee sida weyn loogu bogaadiyey ankaro waxaa ka mid ah sida ay ugu istaageen dadaallada da xalka diblomaasiyadeed lagu raadinayo dagaalka ka socda yukrain intaasi waxaa sii dheer in turkiga uu xiray marinada badda ee istanbul iyo sidoo kale nederals oo laga hor istaagay maraakiibta militariga ruushka tallaabadaasi oo waafaqsan heshiiskii caalamiga ahaa ee montrx isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa si xoog leh u kordhay heerka xiriirada wadahadalka iyo sidoo kale joogteyntiisa ee u dhexeeya washington iyo ankara sagaalkiii bishii maars waxaa adka telefoonka ku wada hadlay madaxweyne rajeb erdogan iyo madaxweynaha mareykanka joy berden inta ay socotay xasarada wasiirka arimaha dibadda ee turkiga ayaa dhoor jeer لحريري لجيزة أمريكا كان من البلكن سيد وكلانا وزيرك الدفاعي حكومة دا انكرة ايا اسنان لحريري وزيرك أمريكا مرايكا الوري دي اللا قهلي قبرو كوحل ار ارمها دبلوماسيات دا ياشيكي. اني اد وقو تاي ان اسبوع صوصا او دا اي كان إردوغان يبان يبادن مركة او داعي الشركة او دا ناتو qodobka labaad waa turkiga cadaadis laguma saari doono hirgelinta cunaqabateynta ruushka mowduucyada ugu waaweyn ee ku saabsan wadahadallada la xiriira yukrain ee lala yeeshay turkiga waxaa ka mid a in maraykanka uu cadaadis ku saarayo ankara inay si buuxda uga qayb qaadato cunaqabateynta lagu soo rogay ruushka iyo sidoo kale in kale waxaa xukuumadda ankara hoosta looga xariiqay in aan culays lagu saari doonin arrintaasi haddii ay hawada turkiga u furnaato ruushkana aan cabasho laga keeni doonin hase ahaatee waxaa il gaara lagu hayn doonaa in aysan moscow marinka hawada ee turkiga u adeegsanin كالجود بين تقلق <applause> من اللي تريده سودا بريست الدجالية هنو كإيماننا يلينا سوريا. قطب كسد حاد نو إن أو تركيا جهلات ديارده هدجالك أف سي ستين. مت كم دوا حيا بقى أقومهم سنة تركيا أو كيف يو إن أو حاجة جو حرير ككل ده حي مراكن ك. وإن لا دماس هيرجلين هيقولين تهشيز كي وواشنطن وقريب شدي. ديارده هدجالك نوع ديها أف سي ستين. لا بد ayaa isku khilaafsanaa qodobkan tan iyo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay maraykanka ayaa diyaaradahaasi u diri waayay turkiga oo lacagtooda baxsaday kadib markii ay xurguf ka dhalatay go-aanka uu turkiga gantaalada difaaca hawada ee sho hanared uga iibsaday ruushka siddeetan diyaaradood oo turkiga uu filayay in ay soo diraan maraykanka ayaa ilaa hadda la gaarsiinin hase ahaatee waxaa hadda la filayaa in turkiga uu helo diyaaradahaasi haddii uu is afgaradka guul ku biyoshubto sida ay sheegeen ilowareedyo wadahadalada bilowday bilihii lasoo dhaafay ayay suuragal tahay in lagu soo gabagabeeyo ilaa xagaaga oo ah bartamaha sanadkan kadibna loo gudbiyo golaha kongareska si u ansixiyaan maamulka madaxweyne baiden ayaa sheegay in ankare uusan wax dhiba xaggeeda ka imaan doonin haddii laga iibiyo diyaaradaha f t balse waxaa adkaan doona in kongareska ay aqbalaan turkiga ayaa hadda ku doodaya in katarta ka dhalatay dagaalkau aysan saameyn doonin oo keliya dalkooda balse ay gaari karto dhammaan waddamada xubnaha ka ah naato ee dhinaca koonfurta bari waxaa lasoo tabiyey in arrintani ay hadda sababto in koongareska maraykanka ay mudnaan gaara siiyaan sidii loo ansixin lahaa in turkiga laga iibiyo diyaaradaha f stiin mareykanka ayaase dhanka kale doonaya in ankara aysan howlgelin qalabka difaaca so unred ee ay kasoo iibsadeen ruushka kaasoo qaybtiisii ugu horeysay lasoo gaarsiiyey bartamkwashington ayaa ku adkaysanaysa in xitaa haddii ay turkigu haysanayaan gantaalada so hunred ay k ka dhigtaan marka lagama maarmaanka noqoto oo keliyana la howlgeliyo inkastooo turkigu ay arintaasi ka biyadiidan yihiin لو داش قيمه قدرت انا جمدون البرنامج كان حقت الدنيا وانا جيت اس برنامج كانت حقت انا كل من دون النبت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله وبركاته